xoojinta waddooyinka aad raacdo. Ha ka joogsan haddii aad gaari weyso halkii aad u socotay, balse xaqiiji in aad hayso waddadii aad ku gaari lahayd. Xiriirka naftaada. Xooji xiriirka naftaada si aad u xakamayso marka ay xanuun dareemayso. Fursadaha nolosha. Maalin waliba waxaa jira fursad cusub. Isku day in aad ka faa'iidaysato fursadaha cusub. Ma jiro qof guuldareysta. Ogow, ma jiro qof guuldareysta, sababtuna waa in aad guuleysato ama in aad casharka barato qaladkaaga. Go'aanso waxa aad rabto, meel ku qoro waxaas, u samee qorshe, ka howlgal maalin waliba. Waa siraha nolosha.